Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa shaaciyay go'aannadii ka soo baxay shirweynaha caalamiga ah ee arrimaha Islaamka inay ahaayeen kuwa wax ku ool ah isla markaana ay higsan doonaan goluhu sida uu sheegay. Wasiirka ayaa dhinaca kale shaaciyay inay dhammaan madaxdii ka soo qaybgashay kulamadaasi ay kala hadleen, si gargaar ahna ay kula kulmeen magaalada Qaahira ee waddanka Masar, kuwaasi oo quseeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana dhanka kale sidaasi oo kale uu shaaciyay wasiirka inay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Masar, oo ay ka mid yihiin wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waddankaasi Masar, oo ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu ku jiro. Waxaan waddankan Masar u nimiday, sumadan keenay, una jirna darteed waxaana lagu soo dhaweeyey airportka magaalada Qaahira. Safiirka dalka Soomaaliya oo jooga waddanka Masar, Safiir Ilyas Yatiib uu hogaaminayay. Intaas dabadeed waxaan ka qayb galnay, halkaan uga qayb galnay shirkii shirweynaha ahaa runtii caalamiga ahaa looga dooda iyo amba looga hadlayay arrimaha diinta iyo iskaashiga iyo wadajirka iyo diintu inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn runtii diin salaam bay tahay. Intaas dabadeed shirkaasi runtii waxaa isugu yimid wufud kala duwan ee dhasha caalamka ka mid ah, wasaaradooda arrimaha diinta iyo Awqaafta, iyo runtii wakiilo fara badan ka soo qayb galay halkan. Shirku wuxuu ahaa shirkii 1900-aad, ma ahayn shir bilaaw ah. Waxaa xusid mudan in wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu ay tahay markii ugu horreysay ee halkan ka soo qayb gashay. Shirkaas waxaan ku lahayn khudbad, runtii khudbad oo dadku waa daawateen ayaan maaragtay halkaas ka jeedinay ku lahayn khudbadaas. Dabadeed waxaa noogu barbar socday shirku saddex casho oo halkan ka socday inaan si gaargaar ula kulmaynay wasiirada dhankeena ah oo runtii xariiro wanaagsan horena ay jireen, haddana la sii adkeynayay. Ustaad Doktor Axmed Tayib, Sheikh Al-Azhar, sidoo kale waxaan la kulanay wasiirka dhiggeyga Mukhtaar Jumca oo marna la casheynay shir gaara ee albaabadu u xiran yihiin ee labada wasaaradood. Runtii Xuseen aan u hadalnay wax badan oo wax ku ool ayaan isla maadignay. Waxaan ula wehlinayay shirkaasi safiirka Soomaaliya in aad iyo aad uu qiimo badan u mahadcelinaynaa. Intaas dabadeed waxaan la kulanay oo maaragtay wax badan aan isla meel saarnay gudoomiyaha baarlamaanka carabta, baarlamaanada carabta runtii, oo nin aad u qiimo badan ah Caadil Cabdiraxmaan, oo isaguna runtii wax badan aan ka wada hadalnay. Runtii waxaa cusub mudan shirkaasi khudbadeena, iyo inaan fariintii iyo tusaalihii iyo salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka injineer Maxamed Xuseen Roble inaan salaantoodii iyo talooyinkoodii aan meel walba aan gaarsiinay. Runtii wax badan aan ka wada hadalnay. Ugu muhiimsaneed in waddanka Soomaaliya waxbarashada la siiyo anagu mahadcelino minxada ay dhiibaan dowladda uu minxada badan inay tahay ayaa maaragtay filayaa. Intaas dabadeed isuna warbixin dheeru ma siiyey, anaguna waxaan ka dalbanay waxyaabo fara badan oo waxay nasii jireen inay sii laba daawan iyo wax cusub sida tababarada khudabada iyo aimada iyo runtii in khibradaha ay leedahay Jaamacadda Al-Azhar Shariif inuu uga faa'iidayso. Ficlan waxaan si gaar ah ula hadalnay aniga iyo safiirku iyo wafdiga nala socday, waxaan si gaar ah ula hadalnay dhibaatada koronaha ee waddankan kusoo astaamatay, sidii ay garab istaagi lahayd noola kacansi lahay. Waxaan kala hadalnay maadaama bil Ramadaan ay nagu soo socoto, ummaduna abaaro fara badan oo jiraan waddankeena ay xoogakeeyey, gaajo iyo oon iyo haraad waxbarayo ay jiraan, in arrimahaas wixii ummadda laga gaarsiin karo laga qabo karo laga qabto.
عمر جوح راضية يو تي في جسيتي جوهر.